waxaa xalay magaalada Hargeysa ku geeriyootay Allaah u naxariistay fanaanadii weyneed ee hobollada Waaberi Qadrad Daahir Ciga oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaysay isbitaal ku yaalla magaaladaasi. Madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah maamul goboleedyada madaxdii hore dalka u soo maamushay iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa si isku mid ah uga tacsiyey geeridani ku timida marxuumad Qadrad Daahir Ciga. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweyne Xaasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyeyey geerida ku timid isagoona tacsi tiiraaya leh u diray qoyska, qaraabada, bahda fanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeeda ay ka baxday hobolladii caanka ahayd ee marxuum Qadrad Daahir Ciga. madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumadda ay kaalin weyn ugu jirtay fanka Soomaaliyeed iyada oo door weyn ka qaadatay sare u qaadidda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd tiirarkiisa tiir ka mid ah. inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan tacsi u dirayaa qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka baxday marxuumad Qadrad Daahir Ciga oo magac iyo miisaan ku dhex lahayd bahda fanka iyo shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. ugu dambeyn qoraalka ka soo baxay madaxweynaha ayaa waxa uu Alle u weydiiyey marxuumadda in hoygeeda uu ka yeelo Janna Firdowso, qoyska iyo qaraabada ay ka baxdana Samir Iimaan ka siiyo. dhankiisa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu qoraal tacsi u diray qoyska, qaraabada, asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed ee ka baxday fanaanadii Soomaaliyeed Qadrad Daahir Ciga: waxaan si gaar ah uga tacsiyeynayaa qoyskii ay ka geeriyootay iyo bahda fanka. marxuumadda waxay kaalin muuqata oo micno leh ka soo qaadatay horumarinta dhaqanka, wacyigelinta bulshada iyo fanka Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayda fanaaniinta loogu jecel yahay. ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha ayaa qoraalkiisa waxa uu ku soo gabagabeeyey: waxaan marxuumadda eebba ugu baryayaa inuu Janna Firdowso ka waraabiyo ehelkeeda iyo qaraabada ee ka baxdana Samir Iimaan ka siiyo. dhanka kale, madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ayaa si isku mid ah ugu tacsiyeyey iyagoona dhammaan ummadda Soomaaliyeed kaga tacsiyeyey geeridan ku timida marxuumad Qadrad Daahir Ciga, Allana ugu baryay in Jannada Firdowso uu ugu waraabiyo. ugu dambeyn waxaa sidoo kaleeta tacsi tiiraaya leh diray madaxdii hore dalka u soo maamushay uu horkacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, iyagoona si isku mid ah qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ula qaybsaday tacsida tiiraayada leh, waxayna eebba ugu baryeen in marxuumadda Janna Firdowso ka waraabiyo. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.